waa iga dardaarane waan ku digayaa dabuubtayda qaado oo adoon dooq caasha qabin kalgacalamada dahshe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje kumu daaline jacayl hadoon doonan waa labadiina qof weeyaan laakiin ha ku kadsoomi qof kastoo ku yiraahdo waan ku jecelahay kula qosla farxad ku muujiya maaha qof jecel maanaha qof ku neceb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. walaalkii maxamed cabdilaahi haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaad hore nala joogtaan aad baad u mahadsan tahay. wixii raayagaagana nala wadaag, hana naga ilaawi mar walba inaad afkaartaada nala wadaagtid iyo aad jeceshahay. subscribe-ta iyo like-tana waa xaggaaga haddii aad barnaamijka ka heshid. maanta kulley aniga waxay tahay axad baa soo gelaysa hadda caawa habeenimo xadaan ku jiraa xilli dambeyn ay tahay kulaada muuqaalka xilligu kusoo gaari doonaba. marka maanta waxaan kulley idinla wadaaga caawa waan iska soo yar casho tegay, laakiin aynu mar walba isbaraarujina bay ahayd wanaagana isu sheegno. kulley saa ciwaankaba ka aragtid qofka intaad xidhiir la sameyn ama aad guursanin waa inaad wax weydiisaa su-aalahan, waayo guurku waxa weeyaan waa nimco ilaahay abuuray oo lamaanayaasha rag iyo dumarkaba dhex dhigay. kaasina kama maarmaanaysa xidhiir wanaagsano mar walba inaan dhex mara adiga iyo lamaanaha aad jeceshahay. hadda waxaan arkayna dadku wada kala cabanayaan oo jacayl baa isku wada beeraya, ma runba ama beenba ma garan karaysid. laakiin haddaad gabar tahay ama wiil, marka ugu horeysaba qofka aad baranaysid waa saaxiibkaaga koowaad nolosha noqonaya. waa inaad weydiisaa waxa uu nolosha uu ka aaminsan yahay. ugu horeyn qofka waa inaad marka hore waqti siisa aad ku baratid, kadibna aad ogaataa waxyaalaha uu ka helo. marka intaas oo dhan aad ogaatidna aad barataa waxyaalaha aad ku kala duwan tihiin. qofka waxaad isku leedahay ixtiraam iyo kalsooni meelaha isu soo dhaafi karana marka aad leedihiin aad isku ixtiraamtaan. sidee buu naftiisa u arkaa, adna sidee buu ku arkaa, iyo waxyaalaha aad ku kala duwan tihiin. kadibna waxaad isweydiinaysaan maxaynu ka midaysanahay. markaad ogaato waxyaalaha aad ka midaysan tihiinna aad hobbigiisa wax walbana karatidna waad iska ilaalinaysaa, ama haddaad odhan karaysa iska bedelna waad odhan karaysaa. marka mar walba kaasi muhiimad tahay inaad su-aalaha isweydiisid. qofkana waxaad kala odhan karaysaa haddii caqabad baa imanaysa waa la isku dhici karayaa, problem baa iman karaya, caruur baa iman karaysa. sideebee nolosha hadhow haddii wax soo gaadhaan u maanis garan karaynaa. faamiliyadin kasoo kala jeednay kale sidee samayn karaysaa. waxyaalaha kale aad ku muhiimka waxaa ka mid oo kale qadar rabbi baa iman karaysa, caruur baad kala waayaysaa. labadiina kale qof jecel hadda isqaba haddaad ilaahabaysan caruurisiin maxay xaalkeenu noqonayaa. miyaynu istijaabinaynayo qofo uu iska kala tegayaayo guurka loo samaynaya miya lagu samrayaa. waa ilaahay baa bixiya. ilaahay wuxuu yidhi wiilal baanu idin siinaa gabdho, kuwana waan isu dhexgelina, kuwana waxaan ka dhignaa kuwa aan waxbaba dhalin. marka waxaad odhanaysaa haddii dhibtaas oo kala timaado sidee baynu uga gudbaynaa. waayo hadda maalin walba waa lis haystaa. marka waa inaad kala garatid jacaylka iyo waxaa la dhaho dareenka ama emotionalka. qofkii maalin buu ku arkayaa, wuu kaa helayaa, kadibba qofkii isku ooyaad arkaysaa maalinta dambe. marka waa inaad jacaylka iyo kala dareenta iyo muhiimaddii waxaa la yidhaha dareenka ama emotionalka. qofkana su-aalahaasoo dhan markaaad weydiisid noloshaada ku saabsan, maxaynu iskaga midnahay, maxaynu ku kala duwannahay, maxaan rabay inaynu isu tanaasulno. waayo mar walba waa inaad isu tanaasulaa. noloshu waa tanaasul bay ku fiican tahay oo farxadduna ay ku dhisan tahay. markaasaad baran karaysaa qofkaagina, kadibna nolosha sidee baynu uga guulaysanaynaa. haddii caqabad iyo isqabsi uu yimaadana cidda ugu horeysa wax xalinaysa waayo waa labadiina qof weeyaan. laakiin ha ku kadsoomi qof kastoo ku yiraahdo waan ku jecelahay kula qosla farxad ku muujiya maaha qof jecel maanaha qof ku neceb. laakiin waa inaad kala garataa waxa la yiraahdo jacaylka rasmiga ah iyo dareenka. dareen baan qaadi karaya waxaan qofkaas waan ka helay, dareen baan ku muujin karayaa.
laakiin waa inay kala duwan yihiin. waa in marka dhib yimaadana meel loo noqdo uu leeyahay. waa inuu tanaasul isu tanaasushaan labadiinaba, ama meel aad u noqotana aad leedahay caqli kugu filan, garasho, ama waxyaalahaad kala qorataan oo kale aad dib ugu sii noqotid. waayo labadiina hadday arrintu soo dhacto mar walba waxba lagama sii qaban karayo. marka waa inaad doorataa baartinaarkaaga nolosha mar walba waa muhiim. qofkaas waa qofka kuugu dhowaanaya. hadda dhibaatooyinkii baaba iska badatay iyo beentii iyo inaan wax walba laisdhex marayo. waayo intaad hadhow farxad beena hadda aad ku noolaan lahayd waa inaad ka taxadartaa. aad baanad u mahadsantihiin. wixii ra'yigiina kole muuqaal kooban buu ahaa ayaan isku wacyigelinayno. waxyaalahaas oo dhan samee. naftaada go-aankeeda adaa iska leh iyo meeshay ku dambeynayso. waxayna u baahantahay mar walba cid aad garabsatid. marka barnaamijyo badan baa jira hadda internetka-ad ka heli karaysid, ama xagga diiniga ha ku saabsanaato, ama xagga waxa la yidhaahdo dadka motivationka ahba, labadooda way ku badan yihiinba aad ka heli karaysid. marka walaal waxaan ku leeyahay qofka ugu muhiimsan naftaa waa adiga. isjeclow marka hore, kadibna qofka jacaylkana kala garo iyo dareenkaba. markaad naftaada jeclaatid baad qof kalena jeclaan karaysaa. waa inaad kala garataa. farxadduna waa lagama maarmaan mar walba inaad ku noolaatid. weli jacaylka kugu dhacay ma kala taqaanaa waxaa la yidhaahdo jacaylka iyo dareenka emotionalka. haddaad kala garanaysa nala wadaag ra'yigaagana hoos noogu soo qor, ama qiso yaab lahoo haddaad haysidba. kule axadaha aynu isla qaybsano. maalinta axadoo kale aniga habeenkii tahay, adigana waxay doontaba markaa ha kuu noqotaba, ama haddaynu isku waqti nahayba. marka aad baad mahadsantihiin. muuqaalka xigintaan ku kulmi doono. aad baan idiin jecelahay. I love you.